waxaan sameynaynaa daahiro balan number 1 waxaanu dhameystiran waxaanu ku xigtaa half half qolka inoo xir doorashadan tagayna iyo doorasho laga hariyo ma jirto xagaanu tagayna xagaanu iska diyaarinayna dhamaan qolka inoo xir marka gabadhan doorashada ku qasbantahay inaan gasho doorasho ogaadin weeyaan qol ogaadin baa lagu qabanaya waa inay aado marka insha Allah qol cadaarada la kaale muhiim ma aha saacadan last minute inay noqoto yani ama waa ku qasbantahay ma ahan يعني داود ابتمودي قال مر ابتمودي قال مر ابتي يوم مسعيد يوم مش انا هذا يفير يا نادر انا هذا حق انا ورا دي صارت نيو استوديو استوديو ارتي دي سبل انا نادر ان لا دغيستو لا سحرميا في عام ددكن عنا ما هيستان عددنا ما هيستان waxay iyo warana doorashada ka harno laakiin kama harayna waan ugu tagayna xagga inoo wada geeyo dhamaantin haddii wax khalqala dhacaan waanu arkayna kaamirada way wada furantaa dhamaantood laakiin waanu soo cadeynayna doorashadan waanu ka qayb gelinaa dhameystirnayna dadkaaga maka cudud maka hil iyo dhaqaale maka labada way ku dul saaran yihiin asxaabteena dhamaantood marka xaqiina wada geeyo insha Allah daaro sidaas aan sameynayna walaale okay misliideeda ma maqshayna adeer hal mar ahan isu gabadha aniga xilkii hees waa ta hoos ku soo qoreysa mujeedaa in gabadha lama arkaan oo tees marx uu qoray waxa laga qaaday shacab aan laga wada dhigay xilka ila adeer dhageyso horta kan way qiyaameen wataan inaad runo qiyaamo diyaar u mihi naga dhaafko xaq inaad wax saarro noo jidini ila horta gabdhaha way qiyaameen aniga maqrib kibeed markaa koolkooda hadlaynay waliba aan dhahay dadka aniga aan wadayaal iga isaar dadka nastaax wax walba ognahay cunsurisi waa ognahay everything waa la soconaaye si ninka cunsuri arti daar mi maqashaa qolkaas qolaa tageyna ma ahan dadka moderada noo hayo dhan waa laga wada qaaday anaga dhan blog aan la soo saaray qolkaas qol cadaalad ma ahan oo mana tageyno hadaa wax lagu imaamadaa gabadheen inta ku imaamadeena neeyo qolkaas qol cadaalad ma ahan hadii kale karago laba saar qol kale hanay la geeyo karago laba saar neeyo miisaa aan ma oo qolkaas ma tageyna neeyo si toos ah walaal ma tala xilkan wax yar soo yoonaada xilka dadka waa laga qaaday xitaa noo xilka dadka xidigta noo ay oo dadka muudka soo baray aan la wada qaaday wax yar iyo muudka soo daa nacla dhilada dhash ku yaale ama xeela baqan silkooda oo saare jareeska beeska daayaan nacla dhash ku yaale had jareenina banaanka soo baa xaniya doorasho inaadir wax yar iga durug ma maqashaa boqortaar cali soo inaadir ma maqashaa inaadir gabadhan waa laga masiirsan yahay dadkan tacsibaa u taala tacsidii maanta u taala tacsidii waxa u taala wax yar buudka iga daawidow hay inaadir tacsidii ay ka qaadeen ogaadeen kibrey ayaa u taala tacsi ay gabadhan ka qaadeen baa u taala tacsidii shanqariya ay ka qaadeen baa u taala inaadir dadkan waa dad barora dilaacsan qalbigaa jaban in maadir rayaal inay gabadhan guuleysanayso oo ay soo baxaso waa la iska wada arkayaa buul ma hayaan cod ma hayaan 300 qof ayaa daawanaysa si qolmay ka socdo in maadir rayaal ragga waaweyn ee reerku balwuxi ay soo go'aamiyaan anana waanu ku garab taaganahay waxa soo qabataa ogaadeen 77 mubashir in qaladiidka soo qabo hoos baan u deganaa bal wax soo qabo ii kaad ilmaar ii kaad dhamay sabay awaa kuma qalaha ha inaad eray meeshan waxa weeyaan in sheegayta waa aragtaa inaad soo baxaysaa ciidkiista ogtahay waa tagaysaa waan baahdilaynaa qolkoodan ku baahdilaynaa aan boqor aadna qolka inoo soo xig okay wan tagayaa waxaanu sunnaa hal mar
waa wax yaro game meesha magu ciyaaray wax weyn ma doorsha ka qayb galay adeer wixii ilaahay meesha ka qalfan codii waa qaadanaysa wax weyn ma waxa hadda meesha ma diidanay mubashir dhigayto in aad inaad diidanay ma moodo anigu waxba ma diidanay in aad adeer shalab waan ku balanay laakiin anigu bahdilka iyo in la idhageysto hoos laygu dhageysto aroo musharaxada in aad adeer ba qaada karay in aad adeer isbaadilay kalkal in aad adeer soo qab gardiso in aad adeer isbaadilay lagama